كسرنا هذا برنامج كعاوية عالمك قطبة وركان وين وحاي كليهين وما حيسامين تاي ريبين قرحية ذي مقدشو كدعي مالين تي سبتيدة هيد اتكتي وربحنا يانو ذينك هينا وركا لعاونا وحاكمدا وعنو ذين هينا وريسي قارا ومدحوينها جبوتي اسماعيل عمر قيلة بي بي سي ذا سي اي وحوكا قهال لحالة دا قبلك حرير كقوة ذا هو وينية معارد كيسا فأقدد عيارها يعاون وحان ودين كوكوها إن عياره أقدم بيه ريال كينغريس كي يوقضوا بكالي كلاسو عبي بي سي نيو سومالة تلفشن كراديها أونلاين كي يبرها بلشدة هل كان واللندن برنامج كنو وعاوة يعالمك habi wanaagsan daawad iyo waniga maxamed abdi xaraar idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabe maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ku fulisay nin lagu eedeeyay in uu al shabaab u qabilsanaa qaraxyada iyo sahanka Muqdisho arintan ayaa ku soo beegmaysay iyadoo qaraxyadii sabtidii ay ku dhinteen 20 qof waxana ku dhaawacmay 24 kale ururka al shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi dadkii ku dhintay qaraxyadaasi waxa kamid ahaa wariye rugcada ah oo ka tirsan Universal TV Allahu naxariisi Awil Daahir Salaad Qalib Xasan Baarud ayaa eegaya saameynta ay reebeen qaraxyadaasi taqaana wad dhimanaysa ina sidan ayaa looga dareemay qaraxii ugu horeeyay istuuriyaha Universal oo wax yar u jiray tiyaatarka qaranka oo ahayd halkii uu ka dhacay qaraxii koowaad ee laakiin aan gacanta ku hayo waxa uu kamid ah waxyaabihii igu soo dhacay xilliga barnaamijka nasiib ayuu lahaa wariyahan laakiin ma uusan ogeyn in ay qaraxa ku nafwaayeen afar kamid ah asxaabtii kala shaqayn jirtay telefishinka waana dareemi kartaa adoo barnaamij ku jira wax ka yar intaadan barnaamijka gelin ka hor asxaabti nooleyd oo kula joogtay xarunta daqiiqad yar kadib 40 daqiiqana lagu sheego in asxaabtaada ay dhinteen dabcan waa arin mucjiso murugo iyo ur ku taala weyn oo aysan qof kasta iloobi karin Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka keenayeen sida la sheegay 9 iyo Awil Daahir oo 40 jir ah waxa uu safka hore kaga jiray wariyasha ugu firfircoon warbaahinta Soomaalida ama way si kale ay u fakaraan waxa fiican Soomaaliya barnaamijkiisa dood wadaagna waxa uu bulshada u ahaa microphone ay codkooda ku baahiyaan wuxuu ka yimid London wuxuu qaatay go'aan geesilema leh oo ku saabsan isagoo og xaaladda wadanka uu ku sugan yahay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho wuxuu barnaamijyo dooda uu ka qabanayay xarunta telefishinka Universal saddex casho kadib weli ma jirto cid xaqiijinaysa tirada rasmiga ah ee ku dhibatay qaraxyadii sabtidii laakiin waxa hubaal ah inuu qof waliba tabi doono ehelkii uu ka baxay iyagoo ay qaar badani lafdhabar iyo il dhaqaale u ahaayeen nolosha qoysaskooda Faisal Salaad Samow waxa uu ahaa 30 jir wuxuuna macalin ka ahaa iskuulka Yasiin Cusmaan waxa uu ka badbaaday qaraxii hore waxa uuna asxaabtiisa kula wadaagay bartiisa Facebook laakiin daqiiqada kadib waxa uu ku geeriyooday qaraxii labaad Faisal maalin ka hor geeridiisa waxaa loo doonay gabadh waxa uuna aqal gali lahaa jimcaha soo socda laakiin farxaddii iyo qabanqaabadii arooskiisu waxay isu beddeshay tacsi ay ka soo qayb gashay gabadhii u doonanayd ayadoo 16 ka dhintay aabi iyo walaal la dhaawacmay ayaa haddana 2017 todobaad waxaa dhintay wiilka kale ka yar asiga booliis ahaa oo asna tirkiisa xaas lahaa oo ilma lahaa marka ayadana dhibaatada xanuunka ay leedahay dareemi kartaa nin oo famil 30 sano wax la soo baray 30 sano la soo barbaarinay waalidkiisa markii wax intifaaca ay ka dhintay haddana sidoo kale kaliya asigu u ahaa qofka kaliya cidda biilo oo waxa meelo asiga kaliya u ahaa inkastoo dadkii dhintay la aasay goobihii burburay ee lagu bilaabay dib u dhis haddana boogaha ay qaraxyadan u geysteen ayaa ku raagi doona quluubta dadkii ay wax ka soo gaareen ehelkooda Qalib Xasan Baarud BBC Muqdisho waxaa galay hawo naxariisto intii ku nafweysay inta dhaawacana ilaahay degdeg ha u dabiibo bal markan hadii aan noqono qodobada kale ku jira wararka caawa madaxweynaha dalka Indonesia Joko Widodo ayaa booqday qaybo kamid ah galbeedka Java
oo ah xeebaha ay ku dhufteen dabaylaha tsunamiga sabtidii. Ugu yaraan 373 qof ayaa dhintay markii biyaha hoostooda ay ka kaceen muujado 2-3 mitir gaaraya oo fatahay xeebaha halkaasi. Madaxweyne Widodo ayaa dadka ku booriyay inay taxadaraan iyada oo laga cabsi qaba inay dabayluhu soo laba kacleeyaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Pakistan Nawaz Sharif ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Maxkamadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Islaamabad ayaa sheegtay in Mr. Sharif uu awoodi waayey inuu sharaxo sida uu ku kasbaday dhaqaalaha uu ku maalgeliyey warshadda biraha Sacuudiga. Sidoo kale waxaa lagu soo oogay dacwad labaad oo musuqmaasuq ah. Hay'adda carruurta ee Save the Children ayaa sheegaysa in carruurta soo galootiga ay halis ugu jiraan awoodda xad-dhaafka ee kaga imaanaysa baleyska iyo ciidamada xuduudaha Yurub. Hay'ad samafala oo la shaqeysa Save the Children ayaa ururisay in ka badan 1,300 oo markhaati ah, kuwaas oo caddeynaya in si khasab ah carruur dib loogu soo celiyay xuduudaha. Qaar badan oo ka mid ah ayaa la sheegay in la garaacay, sun lagu buufiyay, iyadoo qaar kalena laga qaaday taleefanadooda gacanta. Wadaad caan ah oo reer Iran ah ayaa horey loo soo daalinayay inuu yahay ninka keliya ee bedeli kara Ayatollah Khomeini ayaa lagu soo waramayaa inuu kooma ku jiro magaalada Tehran. Maxamuud Hashem Shahrouni ayaa golaha garsoorka hoggaaminayay muddo 10 sano ah, waxaana lagu dhaleeceeyay xabsiyeen iyo dil dad rayda. Wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga dib u eegista kaasoo soo saara siyaasadda qaranka iyadoo la raacayo tilmaamaha Ayatollah Khomeini iyo sidoo kale dhexdhexaadinta khilaafaadka sharciga ah. Wahagaag hadii aan iminkana eegno qaybaha faaqidada ciyaaraha ee caawiya caalamka, waxaa istuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Deysane. Maxamed, maxaa ugu dambeeyay todobaadkan ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee dhacay? Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay todobaadkan. Arsenal waxay 3-1 ugu adkaatay Burnley, taasoo Aubameyang oo 2 gool ka dhaliyay hoggaankan oo ku haysto tartanka dhalinta gool dhalinta ee Premier League. Waxaa kaloo ayadana dhacday Stamford Bridge in Chelsea looga adkaaday 1-0, taasoo Vardy oo goolka ka dhaliyay guusha ku raacday Leicester. Waxaa kaloo ayadana dhacday oo mucjiso weyn ahayd City oo looga adkaaday gurigooda 3-1, taasoo markii ugu horeysay ahayd inay Palace ku adkaato garoonka City. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad u dhacday oo xiiso weyn lahayd Tottenham oo ayadana 6 gool uga adkaatay kooxda Everton oo ay ku dhamaatay 6-2. Liverpool oo hoggaanka sii adkaysatay ayadana waxay 2-0 uga adkaatay Wolves. Wagartay haddii aan ciyaarahaas dhacay ee faraha badan kala qaadqaadno, Man City waxay ahayd koox si xoolo ku socotay. Maxaa khaldamay oo looga badiyay? City waa ognaa inay ahayd koox qaasatan gurigeeda markii loogu yimaado ugu yaraan 3 gool dhali jirtay. Goolna laakiin dhibaatada ugu weyn u ahayd waxaa dhacday waa markii ugu horeysay oo Fernandinho, Kevin De Bruyne iyo David Silva ay ka maqnaadeen. Inkastoo gadaal uu ka yimid Kevin De Bruyne, hase yeeshee uma suurtagelin 19 marna goolka ayay toogteen. Meesha ayaga 5 kaliya laga toogtay, 3 goolna laga dhaliyay. Marka wax yaab la alayay naqatay. Laakiin City waxaa u malayn doonaa inay kasoo kabsan doonto dhibaatadaas ku dhacday ay ula gaartay Crystal Palace ay uga adkaatay. Marka taas ayaa keentay qaasatan Fernandinho, Silva iyo way ka maqnaa jirin Kevin De Bruyne. Laakiin Fernandinho kama maqnaa jirin, muhiim u ahay gadaal iyo hor isku xiri jiray. Marka booskiisi Stones ayaa la geeyay, kaasna suurtagal uma ahayn inuu booskaas Fernandinho uu buuxiyo. Marka dhibaato weyn ayaa la soo daristay City oo horyaalka loo maleynayay inay ceshato, laakiin hadda oo ekaatay Liverpool inay hoggaanka qaato. Waxaana la ogyahay xilliga maanta aan joogno December last sanadkii hore in ay 13 dhibcood ay ka wada horeysa, maantana ay 4 dhibac ay ka dambeyso Liverpool. City waxaa la leeyahay, waxayna soo xasuusinaysaa Crystal Palace iyo City oo isku dhaco oo City laga badiyo taariikh hore u dhacday 9 Meeyadii. Taariikhdaasi maxay ahayd? Taariikhdu waxay ahayd 1999 ugu dambeysa. Waxaana leeyahay sanadkaas waa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool ayadana ay horyaalka Premier League ay ku guuleysato. Marka waxaa leeyahay sanadkan Liverpool ma naqon doontaa inay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska. Marka taas ayaa taariikh oo wax yaab la dhacday oo 28 sano Crystal Palace maysan ku adkaan garoonkan. Liverpoolna 28 sano ugu dambeysay ayagana horyaalka. Marka wax isu eg aa umalaysa lambara isku yara bag. Tottenham haddii aan wax ka weydiiyo, kaalin 3-aad ayay soo gashay, lix
iyo labana way ku badisay taas maxay ka dhigantaa taas waxay ka dhigantahay Tottenham awood ay la soo baxday iyo macallinkooda Pochettino oo la hadalhayo inuu aadi doono kooxda oo la leeyahay ma United ayaa rabto laakiin taas waxaaba ka sii daran Pochettino markuu guursanay 26 sano ayaa ka soo wareegtay 62 inuu ku dhamaato ayadana waxa umaleysa inuu isku soo aado marka koox ahaan Tottenham waxa umaleysa koox aad iyo aad u adag inay tahay aysan Everton u babac dhig inkastoo gool ay la hormartay kadibna 6 laga dhaliyay taasoo Hoonsin Min 3 gool ka dhaliyay qasatan goolkiisa koowaad oo gool gool hayaa iyo difaaca qalday oo ahay oo meel aan gala ka dhaliyo geese oo ahay gool aad iyo aad u xiiso badan hase yeeshee Tottenham ma umaleeyna in la celi doono laakiin wuxuu ka taagan su'aasha Pochettino ma joogi doona Tottenham oo garoon aad iyo aad u qurux badan dhisatay sanadka dambe waanu arki doonaa inuu soo joogo inkala inkastoo ciyaartooda xalay ay haaskiisa aad uga farxiyeen hadii aan su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyo Chelsea iyo Leicester sidee wax noqdeen Chelsea iyo Leicester waa ciyaartii aan daadiyeen sabtigi ciyaar yaab la ayaa meesha ka dhacday taasoo Leicester ugu tala gashay 4-5 ay ku timid oo dhaxda ayay aad u buuxeen oo waxay u diideen inay gudaha galaan hase yeeshee waxa fursad ay lahaa saarka Muusan faa'iideysan Leicester waxa fursad u helay Fadi uuna ka faa'iideystay guul ayay la tageen ay u qalmeen oo 11ka Leicester ay aad iyo aad u ciyaareen umana ogoleen inay gadaal u gudbaan maxamed axmed aysan aad iyo aad u mahadsan tahay mar walba waxaad naga socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC News Somali halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweyn si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana naga soco BBC Twitter iyo Instagram wali waxaa inoo soo socda qaybaha dambe ku daawan doontaan waraysi gaar ah oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle BBC da siiyay wuxuu kaga hadlay xaaladda gobolka xiriirka quwadaha waaweyn iyo mucaaradka qadar yar oo nasashada dabadeed
أبي وناد مرلواد واحد ولي داوني سنعوي عالم كواني قام محمد عبد الحراري بلان الحسوسية قطب كعو وركن وجوين سامين بلارن يا كذا لتيق رح يمغدش كذا عيسى بتدي مانتنا نن الشباب كتر سنة أي حكم دل أهل قفلي دلك جبوتي وحكي لا جاب استراتيجية أو حصلن wuxuu sidoo kale xarun u yahay ciidanka kala socda dalal badan sida Mareykanka iyo xulufadiisa Shiinaha iyo Faransiiska dekedda Djibouti waxa ku tiirsan oo ka soo dega alaabo aad u fara badan oo lagana dhoofsada dalal badan ayaa arrimahaas ku tiirsan oo ay Ethiopia ka mid tahay halkaas oo ay iminka ka dhaceen isbeddello waaweyn oo sameeyay gobolka Geeska Afrika madaxweyne Ismaaciil Umar Geele oo muddo 20 sano ahay xilka ayaa u muuqda inuu ka cagajiiday ama saluugsan yahay isbeddeladan Geeska gobolka ka jira wareysi gaar ah uu siiyay BBC da ayuu arrimaha uga waramay qalib baruud oo dhawaan booqday Djibouti agu yani dadka qurahaate ee waxaan ahayn إلا لبكون يسددي لبد الدولدود جاركة لبد الدولدود إسكو جري كربحي لبد الدولدود إسلايي إثيوبيا يأرد ريال ليدا هذا لبد ضبع حديد ونكسن أو ورا النما أو وضع شقينا لا لها أنا قوي لبكون يسددي أي واحد يعني ندحمرين أنا جاي يأرد inkastoo hadana waxaan dhaxmareen waxaan mar walba anagu u fadhinay in magaranaysay aan si nabad ah aan ku wada hadalno oo wixina dhex yaalay aan ka doodi karno aan ka heshiin karno ee wax Ilaahay qadaray yani way suuroobay Ilaahay ilaa imka anagu jawiga nabadeed diyaar yaanu nahay waan sheegnay anagana de waxaan nidi horta bal arrinkayga aan dhameysano waa dhawdahay baan u maleynayaa waan sugeynaa taasna kama dhigno in aan yani ama aan ka xunnaa ama aan ka horjeedno ama aan diidanahay min dhamma waxa weeyaan yani salaad walba waqtigeega la tukaday in aan arrinkana uuna ku dhex milmin yani nabad jacaylka iyo jawiga cusub inuu ku dhex milmino oo qadiyadeedii ay meesha ku halaabin hagaayno adeen weyna xaga dhaqaalaha laga yaabaa idinku heshiiska halkeebad ka taagantay isu socodka iyo isu furta dhaqaalaha ma laga yaabaa inaad ku soo biirtaan heshiisyadaas heshiis aan ugu nahay oo imika dhaqaalaha bedelaya ayda ama si kale u rogaya inuu jiro anaga nalaba hadii de aan leedahay yani marsooyinka sidee baa loogu amal falaya anaga ka wuxuu abuurmay een 1962 marka ila maantana ama Ethiopia ha ku amal fasho ama ha ku amal fal weeyde oo socday horena uu socday sidii baan anagu aaminsanahay hadii ka Eritrea lagu amal falayna ma diidno hadii Berbera lagu amal falayo ma diidno hadii Kismaayo lagu amal falayo ma diidno maxay yeelay waa tartan waa business waxweeyaan in shaqo wanaag iyo kalsooni umba lagu shaqeynaya idinkii Eritrea heshiiskiinu baydin wada hadal maydin bilowday aha waniga kula dhaha ragga tekhnisyanada wasaaradda arrimaha dibadda annagu labadeena madax waan saragnay jiddan isku aragnay waniga ku laba meen saradii baan noo haray inay kulmaan ama halkan ama Asmara hadii aynu u gudubno Ethiopia idinka xidkeen ka dhaxaya waxaa ka dhaxaya xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow marka xiriirka hadii aydan heshiisyadan dhaqaale aad gaar ka ahaataan ma laga yaabaa inuu saameyn ku keeno xiriirkiina gaar yani ayke yani sufurka dhaqaale aydan ku biir saddex geesoodka uska jira deekaas uska jira anaga YouTube waxaan leenahay xiriir kale oo dhaqaale oo weyn iyo isdhex gal baan leh khudbadeedina waan ku yiri oo xadiid ba tren baan noo dhexay oo wadooyin baan noo dhexay oo waxaan noo dhexeeyaa telecom iyo fiber baan noo dhexay yani
الله وحي إكسبورت إثيوبيا هلكم بو سامرا إمبورت وغون هلكم بو مرا ده وح إمكا عند كوهشي ويني أو أنكو كالتغني نمجرو وح عصيب وباهن نمجرو يعني وح كوهران تايد لبدا شركة دود أما إن wada shaqeynaya hadii ay xaq asaarta isku diidan ama hadii meel ka roon helaan oo iska tagayaan anaguna ma diidina taas Djibouti wa seen hada sheegnay meel marin muhiim ah ku taala sidoo kale waxaad marti gelisaan saldhigyo ciidamo oo quwada waaweyn ka leeyeen sida Mareykanka Shiinaha Faransiiska aan dhawaan la taliyaha xaq amniga xukuumadda Trump waxa uu sheegay in ay isbeddel ku keenayaan siyaasadooda kaas oo uu sheegay inay diirada ku saarayaan waxa ay ku tilmaameen dhaqamada dooxatada ee Shiinaha iyo Ruushka saameyn intee leeg ayay idinku yeelan kartaa isbeddelka ku yimi siyaasada Mareykanka isbeddel annagu siyaasada Mareykanka kama aragno dharaadhowna waxaan la joogay Secretary of State ninkii ku xigay ee Afrika qabilsana siyaasadoodu annaga waxay nagu saabsan waa sideedii si ka fiican bay noqonaysaa ninka aad sheegtay sidoo ra'yigiisa shakhsiga ah ayuu sheegay jawaabteedana uu heli doona in dowladaha dano ayaa dhex yaala China iyo America xiriir keenna ka fiican inna way yeelan karaan wayna leeyihiin way isku dhex jiraan si ay u kala baxayaan ma jirto isriixriix ugana annaga nama khuseen anagu waxa aan yaani u ogolaanay inay midna uu hawlihiisa iyo maraakiibtiisa iyo xoolaha 185 xoolaha badda cas iyo Indian Ocean badweynta India marayay waxa ugu 185% waa Shiinaha inay wax uga sheedda ka ilaashadaan na anagu waan ogolaanay oo waxaan aan isdhexgalka dhaqaale iyo iskaashiga dhaqaale iyo kasoko inaan iyaga u ogolaano inay nala joogaan kuwan kale Mareykankuna hore buu u sii joogeen iyagu 2003 diba way yimaadeen oo waxa jirtay labada kulan inay arrimahooda si gaar ah u kala maareysan karaan laakiin waxa dhici karta in arrimahaasu ay iskor maraan waxa Mareykanku waxa uu sheegay in diyaaradda uu leeyahay lagala beegsaday saldhiga Shiinaha waa yiraahdayo waan eegnaa waan baadnaa yaani ayay kuwan kalena saasi leeyu bidhaan oo khatiyan baan joognaa oo walaana dulmara walaana kaneya waxa soo wax ma garanaysa ay labada ciidan unay ka heshiinayaan dhaqaale dhow ayaa la leeyahay Shiinaha kuwan kalena Mareykanka waxa la leeyahay xiriirka soo jireenka ayagii waxa ka dhaxeeya loolan ma laga yaabaa inaad ka faa'iideysataan iyo inaad kala dooratan labada dhinac dantidu ku liftay inaad dhinac isugu baydhaan ma kala dooranayno waan la tacaali karnaa labadaba waan la shaqeyn karnaa wuxuuna waa business waxa kale oo siyaasadeed kuma jirto ayagu kolkeeday ay 200-300 oo bilyan oo dollar oo yaani isdhaafsanayaan xoolo waxa yar ee halkani yaani wax macna leh maaha sidoo kale marka laga yimaado Mareykanka iyo Shiinaha gobolka waxa ka jira iyadana mid kale oo hirdan kale oo gobolada wadamada Carabta haba u badnaadeen Qatar iyo Turkiga oo meel ah iyo Saudiga iyo Imaaraadka oo meel ah walwal intee laga yidin ku hayaa Djibouti ahaan loolanka hirdii halkeys ka taagan ummada carabta kulkeys dhibaateysaba anagu dhibaatada waan la qabeyna oo marka aad ka soo bilowdo Camp David aad ka soo bilowdo ilaa maanta kulkool buday gariirku imanayaa oo madaxa la isku dhifanaya haddana waa laga heshiinay xitaa hadii samada kolka loo baxayo ya xuduudii kale kolkaaba aad galayso halka lagu kala tagay anigu ma garanayo laakiin wax yaani imika wax tagay inaan ka hadlina waxa imika jiray aan ka hadlo waxa hadda imika wax soo socda ama hadda jiray sidaa mucaaradka Djibouti dibadda ku maqan
dalka inay ku soo laabtaan kuwa iska yimaadiin oo way noqdaan way yimaadaan way socdaan cid u diidaayo ma jirto ku ay maxkamadi haysata booyaan saxaafadda Djibouti waa mid qoraas waa mid qoraa oo dowladu leedahay taamada wanaagsan waxaa jirta aragti ah in aysan mucaaradku xor u ahayn inay fikirkooda ku cabiraan dalka gudihiisa cadaadisna ay ka cabanayaan hayna tusaan innaka hayna tusaano meesha yacni loogu diidayo inay jariidad qoraano inay idaacad ka hadlaano inay waxay doonaan yidhaahdaan wax ma garanaysaa ee annagu aan u diidnay ma jiro sharcina uma diidayo laakiin waxa aan doonaya maahina sida aan u doonaya maahina si kale ma jirto qofka odhanayahay isagaana demokraat ahayn dee maa waxaad ka qayb qaadatay halgankii gobolnidoonka Djibouti waad gaboodi baad u jeedaa miya weliba soo gaarin halgankaas ka qayb qaadatay wax badan baad dalkeenka muddo 20 sano ku dhawayaad madaxweyne ka ahayd saddex doorasho waad ku guuleysatay doorashadan aad soconaysaa toobkan markuu ku dhamaado madaxweyne waqtigeedu ma ka jawaabi taa waxaan ka jawaabi doonaa markeeda ka hor jawaab ma jirto jawaab ma jirto ma waqtigeedan ka jawaabi doonaa wey madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle oo wareysi gaar ah siiyay BBC da ayuu kaasi ahaa xusuusna wararka ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caawiya caalamka waad ku mahadsantihiin daawashadiina inta aan mar kale dib u kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.